waxa magaalada Jigjiga lagu xusay maalinta kala korinta ubadka oo soo agaasimay xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadani waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar iyo wasiirada dawlayaasha wasaaradda caafimaadka dalka Ethiopia Marwa Saxarla Abdullahi iyo Dr. Daraju. Ugu horeen waxa munaasabadani furay wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Yusuf oo ku dheeraaday ahmiyadda u leedahay bulshadu in ubadka la galo koriyo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba. fogeeyo ciyaarka in la kala koriyo taas ay dan ugu jirto caafimaadka ilmaha iyo caafimaadka hooyadaba kulli taas dhibaatooyin badan oo la soo qaaday kulli way jiraan hadhowna daraasadii la soo dhigay way jiraan laga soo sameeyay wadan ahaan iyo deegaan ahaanba laakiin kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan waa dhinaca caqabadaha gaarsiinta ama helitaanka hadii ay noqoto qorsheynta qoyska hooyooyinka inay helaan iyo tan labaad fikirro khaldan oo laga qabo taasoo bulshadeennu fikrada ay ka qabaan haddii kol ay hooyadu ay isticmaasho mar dambe ayna dhaleynin haddii kol ay isticmaasho dhibaato iyo khalkhal dhinaca caadada uu ku keenayo dhankiisa waxa halkaas ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa waxa uu yiri xafladda maanta aad u joogto macnaheeda hadaan fahanno waxa ku xirtaa maxaa idin la hortaagin in arrimaha family planning-ka ama kala korinta ubadka ee deegaankeena uu ku hooseeyo marka laga eego standardka caadiga ee caalamiga ah ee ka dheera dalka gudihiisa meelaha ugu hooseeya annay maxaa ugu wacnay guud ahaan focuska hadda waxaa la saarayay waxyaalaha la xiriira hooyada iyo aabaha iyo faamiliga laakiin bulshada ayaa saxda ama hagta aabaha iyo hooyada marka fahamka ama arrinta awal ee waa inuu noqdaa haddii bulshadu si guud garaadkeeda iyo wacyigeeda ku saabsan arrimaha magaalada iyo ay isbedel aabo iyo hooyo isbedel ayaa jiraan marka policies guud oo bulshada si lagu bedeli lahaa in loo qaato qayb ahaan wacyigelinta hadda la sameynaya ama promotionka hadda la sameynaya waa qayb ka mid ah wax ka qabashada hawsha. ugu dambeyntiina waxa ay wasiirka dawlayaasha wasaaradda caafimaadka dalka Ethiopia booqdeen magaalada Togwajale halkaasoo ay booqdeen mid ka mid ah xarumaha caafimaadka magaalada Togwajale waxaana warbaahinta la hadashay wasiirka dawlaha wasaaradda caafimaadka dalka Ethiopia Marwa Saxarla oo ka warbixisay socdaalkooda iyo booqashada ay ku yimaadeen magaalada Wajale iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. socdaalkayga aan deegaanka aan u imanay wuxuu ahaa qorsheynta gaar ahaan qoyska maalintii adduunweynaha lagu xusay taas oo deegaankeena si ballaaran looga xusay iyadoo ah halkan maadaama afarta deegaan ee dib u dhac ahaa qorshaha ma aragtay qoyska ama family planning-ka daraasad lagu sameeyay in la soo bandhigo ay xukuumaduna ay nagala soo qayb gashay taas oo inaan afkarad ballaaran aan ka sameyno maadaama qorshahan sanad cusubna aan ku jirno gaar ahaan markaan deegaankeena eegno gool-doolayaal badan baa jira iyagoo sababahuna ay badan yihiin isgaarsiinta adeega caafimaadkuna uu ku yar yahay marka la eego maadartay dhismayaasha iyagoo haddana awareness creation-ka ama wacyigelinta laftarkeeda bulshada ay ku yar yihiin iyadoo ay nagala soo qayb galeen culimada diinka iyo ugaasyada laftarkooda iyo ciddii ay xusay saxaafiisada aan bawadaagtaannahay. Sanad walba ayaa la xusaa maalintani caalamiga ah 17 Oktoobar ee kala korinta dhallaanka. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.